السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعيدين سلام أصحابي مالك استعدون كأك جوكتين كسو دوا تشانل كان فرحي كون كنا بيوتي سيدو قلب كسو دوا دبيت كينا عرفت عنتظة إن شاء الله ما أنتم حايدين وضع وحير أو دبيعي إيه أو قرقا أكون هذه في السن كرتيد أو نقرح تاغري غاية جير فوراً قعما هاي لواه ما شرك ذا مرسل كرتا إن شاء الله مركا أنتو حكويستا أنا كويستا لين تشيدن لين أورنجي غواي لين تشيدن أنا كويستا وعلى وجد سوق بكارا هذا والله هذا كسر كذا كرتا كل يدك أنت هي سنة كهلايا أنت أنا كويستا شمبرو شمبرو ده كوي ويديا مرو البو شمبرو حالها دقر شيدن على لها مفهمت دقر شيدن على لها إذا سوق على وجد وكسا مركا أنت أنا كويستا كرسرين أفك يقانا كله كأقولنا كفائدة استوى كسا كفاقون مجرتوا أنت حكويستا إن نفقدا أو بودي سكرايب بودي يو فيسبوك لو استعمالي كرا إن أو روحش واعي هذا أنا استعماله مرك ما شاء الله هذا وفي عنده هاي جرك كلين ويكريجة وين نظيفينه وجهك يجرك بس ذوق وين نظيفينه سا وحين كاريجة سا دلال قروح بدنا كده هاي دبيعنا واعي مرك إن شاء الله ده وبعهم ده سو كده كرتا مرك واكاس أصحابي إن شاء الله خسر بعد الجنر كينا البيج كينا مرك وبعد يمر لبعض بقى مفرني سافية إن شاء الله هذا سوق السنينا ربطا وحنقول هذا برتيد دبي هذا برتيد تيم كرم معنا عين مثلا جميل مارك انتي مقصطا إله كسور الوليو وكسا سور الوالك وسور الوالك بيت كينا مارك وادي مر لغادو وكنا هذا حنقول سوق شبته قاعدها في كيدا و اه شمبره شمبرو اسكي يقانا شمبرو دكت بدنا دكت وين ميديا وعلين شمبرو محاولة هاني أبايا ونجا البيت بقر شي دنا الله شمبرو مثاني مستفايد است إن شاء الله دكت يقاني دكت يقاني ما بيقانا كوا أقولنا كالله يا عمرك إن شاء الله ولا لهيك أنا ما أنتم سولوا هذا هذا حب صدر عدن لي انتهاف أو صدري مكا مدارب وقت بصن كرتاء أنا هذا دعمها إلوها مرسنا إن شاء الله waxay soo gelin doonaa waxyaabo badan ay isoo gelin doonaa oo idin anfici doono oo dabiici ah oo jirka ah hadda inta waxaan ku heystaa garsirinkii garsirinku waa kaasa alaas oo soo darsada qaadada hafkeeda inta bahay walaga sheekeena ku dhaama ka baratid iska marsalay aad hawaye dibku geesimeyso ilaa waqtiga aragtida ku joogi kartaa marka marsatid lugahay gacmaha waqtiga aragtida ilaa waqtiga aragtida laba saacadood hal saac markaas kadi musqusha kale saay ya body wash u qaaday baash jirka lagu dhaqo insha Allah idana way idii soo duuban doona ta isticmaalani marka waa ka saaxad waxa soo darsay wax yar oo nafaqaysay daal toksi batsan karta inta saaxad qasaya marka roos oo tarab qasa insha Allah saad wanaagsan marka dad xub soo qasoya roos oo tarki ay idii sheegay roos oo tarki nadiif oo kadiga jirki iyo marka adoo wax dabiici ah marsan karo oo gurigaaga ku yaalo ama maxaa la soo iibso isku soo dhigo waxaan ku dhahay aan hadda bil ama labo bilood la iska isticmaalaa marka insha Allah waa ka helaysaan saaxiibey insha Allah idinka baad ka tabsiin ka hel doontiin tijaabiya ana beero waxaan ku dhahay iska arag waaye saw xiraa biyaa anim sheega markaa qaso hore inta marsadeen maanta laakiin markaa idin idin tusay amal hore waa tumar sana haddii ka idin tusay wax yar ka marsana kadib wax yar adiga maanta markay isdhex gasho oo waxaan ku dhahay wax yar adeeg adeeg soo noqoto wax yar markay biyo wax yar adeeg noqonay kadib waxa sabaynaysa jirka qabanaya ku dhahay ku dhay yaa meel kasta marsan kartaa qorta wixii qorta ka hoosay dhan waa marsan kartaa meelaha madmadowga taris garag nadiif ka dhigaysa kadib ku qabeyso waxaan ku dhahay maash jirka ku dhaq iska qabeyso ama caadi saabuun xitaa iska qabeyso si nadiif yaan ku dhaqaa taris garag iska kici hadda umulta sidoo kale waan marsan kartaa hadda tahay oo ay uur leh waan marsan kartaa waxba ma ka dhibeysa shiirna ma lahan qof wax shiirkeed ku dhibaayo ma lahan marka roos u tarkan caadi fiican yaa jirku uu nadiifiyaa taris garag ku dhigaa ku dhaqaa wajiga sidoo kale ani halaha sakareen fadil oo yidina amaleena ala series ka ku jiro badana asa wax ku qasta hada u baahanahay marka waka soo insha Allah soo dhawaada channel kiina way link minikiina way ma khal jirno channel kiina way beej kiina way insha Allah like sara beejka follow na dhaha insha Allah taala
ذكر واحد يكون عن التركيعية المقارك لك سارة مير سو مير غير أغارة إن شاء الله تطبعها هنا جفتو وحيامها هنت بيليقة إيه وكي من كذا معنى أنا الربن تدكي معها لها وكي من ربان بس كمر سنكران لبعض طمالهم لكن إن شاء الله إلهي دين كم دوية عن بوها مر سنكير عنك عيدين الحمد لله مر سنكير لكن هذا هو إسكداي هرت قفك عدان عادة دورشته كركي سالة قدرية ما مفهد قفك عدان دورة ضشي قفك لا قدرية ما انتو حوالي nafqada igala adiyadu ay dhina gacantaadu ma madawday markaa ka saa ma sha qofka duudhashay hadii kala kala dareemaan faa'iido qofka kimikada marsaday qofka kala dareemaan markaan waa ka saa alxamdulillaah aadan dasir duudhashay laakiin maxaa la wax yar oo nuuri soo baahanta xiseen biri sahadeen waxaan la maxaa loo marsana dadka fasahaadin dad aad wax dibi ay soo gelinaysaa xukuleen walaale dadka fasahaadin waxaan ma fiicin ilaahay ka cabso lagu leeyahay waxaan wax dabiici ah waa wax oo ma ahan kiimika ma ahan wax dambi ka soo gaaray ma halis qurxiyo weeba fiicanta in isku qurxiye yaa ah wax dabiici ah isku qurxiin insha Allah ta'ala in aka sahay soo dhawaada markay idinku badinay war badan fiicna hadal badan in soo xishaal dhahay hadal aan sameeyna gacanta marina kasas soo marsane waxaan ku dhex kareen cream caalam amal waa asaga dhan maanteen amar sanay wax iyo jooga tirac yar isoo xiska gishanay ku dhaxaya iska wasaq haa iska gishanay dha soo mar sanay sa kadib maxaa la wax ku joogay adeey la cabaar nus saac hal saac waxa aad ku joogaysaa sheega marka hadda marsatid haddii hore hadda ka dhaqdid waxa uu ku taraa laakiin ilaa hal saac laba saac saddex saac ku hay kadib maxaa la dhaha ku qabeyso caadi ka qabeyso sibac iskaga qabey maxaa la dhaha jirka sibac iskaga dhaqaa ka wadaaya marka insha Allah adaba arki doontid bad natiijadiisa hadaa wadid isbuuci saddex mar afar mar iska marso ama isbuuci ta maalin kasta iska marso hadaa laakiin caajis leedahay maalin kasta marsanaya maana iska marso insha Allah waa ka saahay bil aanka waxa waa ma wada buuxo maalin waxa waa caafimaad qabtaa maalin caajis qabtaa mugta maana caajis iska saarin yahay jirto marka maalinta caajisnimada iska marso insha Allah waa ka saah saasa umariye kadib waxa sameeyneysa waa ku rugaysa markii ugu dambeeyso aad ka qabaysan rabtid jirka waa ku rugay in mar walba barbaash lagu qabaysto maxaa la dhaha oo brush ka amal ah oo maxaa la dhaha suuf suufta ah barbaashaas ku qabaysanaysa il yar ta amal oo ay il yar yariisay leedahay taas hadaa haysanin il yar caadi inaa qabsatid aa saabuunta dhex gashameen saabuunta dhex gashameen ama waxa ku shumane baash jirka lagu qabaysto caadiga asas uu dhex gelinay kadib uu ku rugeysaa jirka ku rugeysaa wallahi nadiifa noqonay uu kala barta insha Allah waan ka heli doontiin asxaabey marka waxyaabaha kiimikada ah gacmahan way ka dhameynayaan lagu sidoo kale caata caata ka dhigan wajiga sidoo kale caato ka noqono waxyaabahan dabiiciga ah iska marmarso insha Allah hadaa arki doontid natiijadooda hadaa wadid laakiin waxa hadaa la umaanay saddex maalin inaan mar iska deesid waa dhib badan taa insha Allah warkeedii ku dheereenin beejka ta ku dhisbtiin follow soo dhaha like saara muqaalka sidoo kale laag noo saara noo share garee asxaabtiin la wadaaga insha Allah ta'ala aka sahay aad idin ka arko insha Allah aniga video yaasho idin soo badin doona hadan video yaal kale ku jiraan waa ka fiirsan kartiin sidoo kale YouTube keena subscribe saara muqaalka laag saara insha Allah noo share garee wa ma santihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.